Warbixinada ka imanaya degmada Afgooye ayaa sheegaya in halkaas lagu xirxiray haween dhigayay dibadbax ay ku muujinayeen cabasho ay ka qabaan maamulka degmada. Warbixinada ayaa tilmaamaya in haween Soomaaliyeed lagu xiray iyaga oo gacmaha iyo lugaha laga katiinadeeyay kadib markii ay ka qayb galeen kulan ay ku dhaliilayeen maamulka degmada. Sida uu bartiisa Facebook ku soo qoray xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, tacadigan ayaa la sheegay inuu geystay taliyaha saldhigga booliiska Afgooye Cali Rooble oo hore loogu eedeeyay inuu haweenka deegaanka u geysto dhibaatooyin joogto ah. Xildhibaan Macalimow wuxuu ku tilmaamay falkaasi mid guracan oo meel ka dhac ku ah xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa xusay in haweenka lagu xiray goob ay ku jireen rag, qaarkoodna ay yihiin caruur, arrin si cad uga hor imaanaysa xeerarka anshaxa booliiska iyo qawaaniinta ilaalinta xuquuqda aadanaha. Tallaabadan ayaa sidoo kale khilaafsan xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinku u oggolaanaysa inuu cabiro aragtidiisa iyo inuu u mudaharaado si nabdoon. Xildhibaan Macalimow ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska booliiska Soomaaliya inay si degdeg ah fargelin ugu sameeyaan arrintan, isla markaana ay cadaalad u raadiyaan haweenka lagu tacadiyay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dhacdooyinka noocan ah ay dhaawacayaan sumcadda hay'adaha amniga iyo kalsoonida ay shacabku ku qabaan. Dhacdadan ayaa soo jeedisay dareen caro iyo walaac ku saabsan sida loo wajaho cabashada ama dhaliisha ay bulshadu u soo jeediso maamulka deegaanka.